بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ولا شيء ذا أم ولا كي سوماليات كحر يوتيوب شانل كي فيسبوك شيء يقفل بالفيديو أنا كعرف لما أنتم كل جنيد الكي ولا لي قال إن شاء الله يوحنا يكسر وين اسم راجع دارت يوتيوب شانل دارت فيسبوك شيء أنت بس حابي لسه دوية أصحاب تنوع سوبي كعس يوتيوب شانل كي فيسبوك شيء المقالات إن يولي برنامج شدينا ولا شيء ذا أم ولا كي سوماليات هذا يتمر كوجور يصير أركي سو فيديو سكين المقالات إن يولي برنامج شدينا أما هري أنو أركتي أنو قات كسي أنو دول مرتوت سلام تنا لقرب مرتي سلامتين وحوانا تشانلك سبسكرايب كريد سوك انا بيلك وشبت المبت ان شاء الله دي لان هدو حان كهر جيني انا عدد هرانو دول مري جبتي اما ايتا مركي كوغوري سادي مركي كوغوري سيتا سولو ان شاء الله دي لان محان كهر جيني لان تشانلك سبسكرايب كريد سوك انا بيلك فرطو سيدا سيلم دولا لي وحان كاوسينا فيديو سي شير كريسان لا كريسان لا كريسان تا فيديو اذي مهم تاي وايو الگوريزم كا يوتيوب كا يوحو اسميسيان قف مركو فيديو ولا كريو قف كلا يوسيد سوحو يرادا een video gaan qof hebel aya kale macquul ma tahay in adigana keenshin macquul ma tahay inuu ku anfaco markuu sii tusaayo sidoo kale markaad la garaysan kadib insha Allah hadii la eedno comment ii reeba haddii ay tahay wax talaamad salaam ama xitaa su'aal aad ii qabtaan insha Allah hadii la maxaad ku daydo aan ka jawaab shaalin dibna kalib asxaabay in badan waxaan ka hadlayay fiisiyaasha wadamada Canada Australia UK UK saddex afar video ay leeyihiin fiisa ay leeyihiin kaalay Norway sidoo kale waan ka hadlay fiisa een wax barasho oo lugu yimaada Norway een sidoo kale Belarus fiisa wax barasho aan ka hadalnay adigu fiisiyaal fara badan ayaan ka hadalnay een Mareykanka laakiin waxaan ka hadalnay hal fiisa oo kaliya aan ka hadalnaa runtii waa main program kan YouTube channelka kaasoo ah Green Card Lorry-ga laakiin weli min la wadaago fiisiyaal kale oo wadanka Mareykanku leeyahay oo sida Canada oo kale fiisa wax barasho fiisa shaqo fiisa een dalxiis waxa sameyn ka ah maya caa waxaan ii wadaa fiisiyaasha een wadanka Mareykanka mid kale oo kamid insha Allah hadii la eedmo oo aan isla yahay runtii dadku way ka faa'iideysan karaan. Okay, fiisaha magaciisa waxaa la yiraahdaa H1B fiisa ayaa la yiraahdaa, waad baari kartaa adigana magaca iyo detailska hadaan kula wadaago kadib adiga lagaa rabaa inaad to keep going inaad hore u socoto adiga ayaa lagaa rabaa ma fahmi anigu waxa waaye kiigii ama furi ayaan ku siinayaa adiga rabaa lagaa rabaa inaad gaariga daaratid wadadii aad raaci lahayd ماشي عاد معناها محل مر لي فيزات انا ديك سميت ستم فهمت اوكي هو شاده انت اذا بدل غير ما انه فري ايام كسينا ان شاء الله دي لان اوكي اوكي ان محان هرو وهاد لي فيزاش نوعانا فيزاش نوعانا وحان هرو وهاد لي واي اني شانل كنت وي فرنا وحي انت ترام او ودن كيستي ترام فيزاش نوعا سودن و ديسكورج كري ان علشان لا سو دربدو يا بروسيس كي وحن ee uu discourage gareeyay maxaan u jeedaa tusaale kale wuxuu lahaa asagu wuxuu soo saaray executive order ama sharci madaxweyne ama wareegta madaxweyne waxaad u taqaano oo la yiraahdo buy america hire or employ america barnaamij la yiraahdo wuxuu u jeedaa waxaa loo jeedaa productiga america laga soo saaro gado dadka americankaana shaqaalaysiiyo ayaa loo jeedaa okay marka asagu barnaamijkiisaas ayaa detail waxaa ku qornay ah macnaha maxaa lahay sharcigaas uu soo saaray oo degreesadaas madaxweyne ayaa macnaha maxaa lahay hoos u dhigaysay in fiisiyaashaas lagu guuleysto tusaale kale waxaa la yareeyey approval rateka ayaa la yareeyey sidoo kale tusaale kale productiga banaanka wadanka ugu imaanaysa oo dhan waa la hoosaa loo dhigay canshuuraa la dul dhigay si baraas sareeya ay wadanka ugu imaato markii alaabtii Mareykanka laga soo saaray ay ka badato tii banaanka laga soo saaray markii qiimaheedu bato cidna ma gadanaysa dee tii america baa la gadanaa marka barnaamijkaas buy america employ america la yiraahdo ayaa macnaha maxaa la hoos u dhigay fiisiyaashaas marka aan u arkayni wax dadkii lala wadaagi karo oo dadkii macnaha maxaa lahaa ay xiseyn karaan laakiin hadda waxaa isbedeshay waxaa meesha ka baxay siyaasadii republicanka iyo donald trump oo ah weliba republicanka dadka ugu xag jira ah marka laga hadlayo soo galootiga iyo macnaha maxaa lahaa waxyaabaha noocaasa waxaana soo xarooday ama macnaha maxaa lahaa hadda dib loo doortay aanan dhihin isaga markii ugu horreysa la doortay waayaba madaxweyne cusub oo la yimid siyaasadihii dimuqraatiska wixii donald trump xirxiray oo dhan ayuu dib ka furfuray digreetiyaal madaxweyne ayuu soo saaray saameyntii wadanka mareykanka ku lahaa dunyada inteeda kale ayaa dib loo bilaabay xitaa wadamada qaar waxaa la leeyahay ciidamada ayaa ku noqonaya saameynta mareynka ayaa soo noqotay adi marka fiisahan waxaa macquula marka inay dadku ka faa'iideystaan marka maadaama ay macquul tahay in dadku ka faa'iideystaan saas ayaan hadda u hadlaynaa okay awal macquul ma ahayn in laga faa'iideysto approval rate koo kale dhulka la dhigay approval rate waxaan u jeedaa tusaale kale haddii u tahay fiiso hadduu yahay fiiso shaqo kale hadduu yahay hadday banaan tahay 100 shaqo
oo calshaan u baahan ama macnaha maxaa la banaanka laga soo hayri karo haddii kambaniyaashu ay soo codsadaan oo ay dowladda ka soo codsadaan, waxaa loo approve gareynaya 10 kamida 10 shaqo oo kamida ama ka yar ayaa 10% or less 10% or less ayaa macnaha maxaa la approve gareynaya ama loo ogolaanayo. Inta kalena waa la dis approve gareynaya. Marka aad iyo aad ayuu u yareed rajada ah in qofku uu helo. Okay, marka fiisaha maanta caawan ka hadlayna insha Allah hadii laadmo waa fiisa shaqo, waxaa la yiraahdaa H1B fiisa. Insha Allah hadii laadmo kaasi aan ka hadli doonaa H1B fiisa waa fiisa shaqo. Shaqo wadanka Mareykanka ka banaan ayaa macnaha maxaa la apply gareynaysaa. Horta marka ugu horeysa processka adigu ma bilaabaysid, individual shaqsi ma bilaabo. Ofiisyaasha wadanka Canada mid kamid ah ayay aad isugu dhow yihiin ayaan umaleynaya. Kow, adiga ma bilaabaysid laakiin processka meel waad uga soo dhacaysaa, ma fahanti? Okay, meeshaad uga soo dhacaysa iyo wuxuu dhan waa ku sheegi doonaa insha Allah hadii laadmo. Processka waxaa bilaabaya tusaale oo kale company ayaa jiro oo wadanka Mareykanka ku yaallo. Horta fiisaha aan sheegayo waa tartara agaraalaad. Fiisaha aan sheegayo waxaa aad u isticmaala kambaniyaasha waaweyn sida Google, Facebook, macnaha maxaa lahay Twitter Mareykan maahan miyaamala. Google, Facebook, adigu wadan waxaa la yiraahdo tech companies-ka oo macnaha maxaa lahay kambaniyaasha technology-ga aad u isticmaala ayaa badanka macnaha maxaa lahay u baahan. Dadka badanka ku yimaada ugu badana waxaa kamid a engineers-ka kamid a, waxaa kamid a tusaale oo kale computer programmers-ka kamid a, waxaa kamid a computer engineers-ka kamid a, adigu waxyaabaha noocaas oo technology-ga la xiriira ayaa ku badan. Laakiin way jiraan dad badan oo kale oo ku yimaada. Okay, fiisaha meeqa qof ayaa ku timaada sanadkii? Waxaa sanadkii ku timaada green card lottery meeqa ku timaada? 55,000 ayaa ku timaada. Asaga wuu ka badan yahay. Waxaa ku timaada 85,000 ayaa fiisahan ku yimaada sanadkii wadanka Mareykanka, ayaa loogu talagalay inay yimaadaan. Okay, xilligi Trump intaas ma imaanayn, waayo sidaan kuu sheegay waxaa yareed disapprovalka ayaa badnaa, dadka la reject gareynaya ayaa badnaa, rejectska ayaa badnaa. Marka waxaa laga yaabaa inay ku imaanayso kale sanadkii 20,000 oo qof. Okay, marka fiisahaaneyto wuxuu u qaybsan yahay laba qaybood. Qayb waxaa loogu talagalay dadka masterka haysta, shahaadada masterka haysta iyo wixii ka badan, dadna waxaa loogu talagalay, qaybna waxaa loogu talagalay dadka bachelorka iyo wixii ka yar haysta sida diploomada iyo waxaas haysta. Okay, meeqaa loogu talagalay dadka masterka haysta? 20,000 ayaa loogu talagalay. Dadka bachelorka wixii ka yar haystana 65,000 ayaa loogu talagalay. Waa difaan soomaa, 65,000 oo qof oo bachelor iyo wixii ka hooseeya haysta ayaa ku imaan kara. Sidoo kale waxaa ku imaan kara 20,000 oo masters iyo wixii ka koreeya PhD iyo wax noocaas oo graduate level waxaa ku imaan kara 20,000. Undergraduate oo bachelorka wixii ka hooseeya ahna waxaa ku imaan kara 65,000. Isku dar 85,000 people ayaa ku imaan kara. Okay, marka hadaba soo u shaqeeya yaa ku yimaada? Inta badan waxaa ku yimaada dadka India ka yimaada, waxaa ku yimaada China, waxaa ku yimaada Japan, waxaa ku yimaada South Korea ayaa ku, dadka South Korean ayaa ku yimaada. Okay, ma jira wadan gooniya oo wax gooniya loogu talagalay oo calshaan leeyahay. Fiisahan wadan hebel intaas ayuu leeyahay, sida green card lottery-ga la yiraahdo 3% ama 7% ka badan dad kuma imaan karaan. Maya, marka laga reebo wadanka Singapore iyo Chile, Republic of Chile iyo macnaha maxaa la wadanka la yiraahdo Chile iyo wadanka la yiraahdo Singapore, marka laga reebo ayagu waxaa gooni u ah 68,000. No, 6,800 ayaa gooni u ah, waayo heshiis waxaa jira Mareykanka iyaga ka dhexeeya oo leeyahay free trade agreement la yiraahdo ayaa jira. Marka barnaamijkaas ayay calashaan heshiis ku yihiin oo dadkaas 85,000-ka 6,800 kamida waa inay ka imaadaan either Chile or Singapore. Marka waa heshiiska dhexeeya labadaas wadan iyo Mareykanka. Okay, processku marka muxuu yahay? Horta detailska iyo baaritaanada fiisaan waan soo badi doonaa insha Allah hadii laad meelaha shaqada aad keli karaysa wax dhan. Laakiin dadka mutacalimiinta ah ayay aada iyo aada muhiim ugu tahay. Dadka waxbartay computer programs-ka aad u yaqaana, computer engineers-ka ah, injineerada ah, telecommunication engineering, wax walba ay ahaadaan. Okay, marka badanka waxaa la sameeyaa wadanka Mareykanka, kambanigu hadduu yahay tech company tusaale oo kale, waxay sameeyaan outsourcing, waxay ku sameeyaan computer systems-kooda outsourcing ayay ku sameeyaan, dad kale ayay siiyaan oo uga u rangareeya.
computer technicians ka ayagu ma hayraan dad kale adi company kale ayaa u ran garaysa waa calashan okay marka companyasha ayaa badan ku xubin badan yihiin een kuwa dadka soo hayro H1B visa ku soo hayra okay waxaan sameyn doonaa shaqooyinka waa baari doonaa waa in la soo wadaagi doonaa idinkana waad baari doontaan insha Allah hadii laan companyasha noocaasa Google oo kale waad geli kartaa page-keeda iyo employment career ka wax soo noona geli kartaa Facebook waxaad geli kartaa page-keeda aad geli kartaa haddii aad tahay computer engineer okay marka shaqo hadii degan tahay way ku sheegayaan shaqo hadii macnaheedu maxaa la yahay website ku jirto way ku sheegayaan waxa ku leeyihiin ee shaqadan H1B visa waad ku iman karaysaa ama macnaheedu maxaa la yahay international een applicants ku soo apply karaysaa karaan ugu leeyahay okay waa event soo ma kambaniyashu badan ku waxay u door bidaan kambaniyashu waxay badan ku door bidaan een dadka internationalka waa ka jeebsan yihiin dadyo kale waa event soo ma marka heshiiska waa lagu soo heshiinayaa badanka dadka H1B visa ku yimaado een hore wuxuu ahaa salarigoodu een surveys la sameeyay iyo baaritaan la sameeyay wuxuu ahaa 27 guuxi ka horeeyay 68,000 ay sanadkii sameeynaayeen sanadkii markaan leeyahay calaashaan een 68,000 waxa waa before tax waxa la sameeyay waa intan canshuur income tax intan uu saarin waa marka een hadda waxa leeyahay 92,000 ayuu calaashaan maraya marka 92,000 ayuu hadda maraya okay maxaan kaloo rabaa inaan visa in la wadaago visa process kisu waxa waa marka employer ka tusaale kale wuxuu haystaa google oo kale tusaale waxay haystaa 100 shaqo computer technician een macnaheedu maxaa lahay industrial engineering waxnu caasa ay haystaa industrial engineering ayagu ma isticmaala laakiin engineer kale ay isticmaala computer engineering system engineering waxnu caasa ay haystaan oo ah tusaale kale een 100 shaqo ah 100 ka shaqo dawladda ay u gudbinayaan waxay leeyihiin waddanka kama heli karno waxaan u baahanahay inaan barnaanka ka soo haayarno ay leeyihiin markay saas u haayaran ayaga ayaa fiiga bixinaya marka booska ayaa ayaga loo soo approve gareynaya booska shaqada booskeeda ayaa lagu soo approve gareynaya adiga shakhsi ahaan waxba cid kugu soo approve gareynayso marka su'aal kale google marka haysato 100 shaqo oo ay barnaanka soo haayari karto adiga ayaa shaqadeeda soo haayartay interview ayay ka qaadayaan kadibna shaqadiisa ayay kugu siinayaan way fan soma marka shaqada marka ku siiyaan adigu process kaaga bilaabanaya background check security check and interview laga qaado hoosh meesha ay ka bilaabanaysa adiga marka goonida ku ahayd way fan soma marka intaas ayaad adigu ku leedahay inta hore bilowga dhamaadka marka tusaale kale waxay sameeyaan waxaan nikeel maamay een waxa ku yimaada soma 85,000 ayaa ku yimaadaan 85,000 ka een visas ku imaanaya marka qaar waxa soo apply gareeya kambaniyashu waxay keensadaan tusaale kale Google kala waxay keensanaysaa 50,000 shaqaale inay u baahan tahay een Facebook waxay keensanaysaa another 50,000 100,000 mata waa xadka ayuu ka baxay Soomaa dadka loo baahan yahay xadka ka baxay tusaale kale waxay sameynayaan een company kale wuxuu keensanayaa another 50,000 150,000 company kale wuxuu sameynayaa another 50,000 marka waxay sameeyaan random selection ayay sameeyaan sida green card oo kale ayaa leeyahay calaashan booskii mikaansada position aad ka banaa waxaa loo qabanaa random selection system ka ayaa wuxuu soo dooranayaa 85,000 oo kamid way fan sama marka company ga shaqada ka heshay waxaa laga yaabaa inuu ku guuleysto inuu ku guuleysto mi fan dad meela shaqada laga helo sida loo sameesto wuxuu dhan waan la wadaagi doonaa insha Allah wadii lahayn ma H1B visa haddaad su'aalo ka qabtaan madam fiiso uu cusub yahay oo kii wore fiiso ma cusba oo waxaa la bilaabay 1990-gii laakiin anagu nagu cusub yahay soo ma inaan ka hadalno marka hadii aad su'aalo ka qabto sessionka xiga ama videoga xiga insha Allah wadii lahayn maxaan samayn doonaa live ayaan soo geli doonaa insha Allah wadii lahayn kadibna waxaan idin soo bandhigi doonaa su'aalo iga weydiisan H1B visa insha Allah wadii lahayn sidoo kale waxaan soo raadi doonaa shaqooyinka H1B visa u baahan tusaale kale waxaan geli doonaa Facebook page kiisa ayaan geli doonaa insha Allah wadii lahayn lugta ayaan ku dhuftaraa lahaada sidoo kale waxaan geli doonaa insha Allah wadii lahayn Google consultant companies ka dadka haayra waxaan soo naxaan fiiri doonaa insha Allah wadii lahayn khair badan ayaan idhaafay shaqadeeda haddaan waa wataa waa aragtaan idinkuna shaqadiina qabsada video sii share karay asxaabay intaan aan hawada ka bixintee haddii qof kasta oo video aan arko uu sii share gareeyo maxaa dhacaya in dad badan aanu gaarno dad badan intaan gaarno waxaa dhacaysa inaan videos ka soo badino inaan video soo badino haddii dhacdana oo calaashaan waxaa dhacaysa inaan full time youtuber aan noqdo oo markas video idin soo dhigo markasta idin sheegaa muti marka insha Allah shaqadiina qabsada ما شقيدا قصدوا إن شاء الله دينا خير بأن يدافي والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.